xildhibaan axmed isxaaq aw chaama oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada ciilaf weyn oo maanta wareysi gaar ah siiyay tv ga caalamiga ah star tv ayaa wuxuu ka warbixiyay xaaladda nabadgelyo ee ay haatan ku sugan tahay degmada ciilaf weyn maadaama ay dagaal socoyo sanadadii u dambeeyay ay ka dhaceen deegaanadaasi xaaladda nabadgelyo degmada hadda waa fiicanta aad iyo aad bay u fiicanta muddo la qabtay xilligii laga tagay xukuumaddu muddo ay qabatay in dib loo isugu soo noqdo muddadii way dhaaftay bil baad ku darteen bil baad ku darteen bishii aad ku darteen way dhaaftay dee maaha in marba bil lagu daree nabadgelyadu halkii laga waday ha noqoto waxaanu leenahay dee fulin ha yeelato dee weshii marka wax dhacaan maaha in la yimaado un iyo madaxweyne yaanay dhaliishu idinka idinku soo noqon nabaddu sida ilmaha yar baa loo dhoobdhoobaa nabadda sida ilmaha yar baa loo dhoobdhoobaa waxaanu idin leenahay dadkii ku soo noqdo oo muddadaad qabateen fulintu ha laydinka helo dhowr jeer oo horena waxaa waa la arkay oo dee way noqota oo way dhacda sidoo kalena wuxuu xildhibaanku ka warbixiyey cabaatin ay dhowaan dadka danyarta ah ee ku nool gudaha magaalada ciilaf weyn ka muujiyeen maamulkooda mid labaad waxaan u dirayaa maamulka degmada ciilaf weyn waxaan ka ahay xildhibaanada golaha degmada ciilaf weyn baan ka mid ahay waxa weeye haddii madaxu xumaado inta kale dee madax ma shaqeeyo jirka fulintu hadday shaqayn weydo oo hala noqoto dee inteedii kalela shaqayn mayno wax baaq cid u dira iyo wax nabadgelye ka shaqeeya iyo wax ka shaqeeya maamul degmo oo jiraana dee anagu ma ogin mana jiraan cabinayeen maalmihii dhoweyd oo danyar ah danyartu waxay u cabinayeen xaaladda taagan xaaladda taaganna waa taa biyaha ceelashii ka haysata waa taa ka haysata abaarta dan bay u cabinayeen ciddii baaqa u diri lahayd iyo ciddii u hadli lahayd iyo ciddii qancin lahayd waxa weeye maamulka degmada cid qancinaysa iyo cid u damqanaysa iyo cid u og inay biyo la-aan haysato iyo in abaar haysato toonana ma taallo dadkaa degmada ciilaf weyn waxaa aafo labaad kusii noqday maamulka iyaga oo fadhiid noqday oo aan waxba qaban sagaal baaq baanu gudbinay sagaal baaq baanu gudbinay dowladdiina waa ogtay inaan maamul ciilaf weyn ka jirinoo gola degaan oo dhisani ka jirin gola degaan oo dhisani inaanu ka jirin way ogtahay oo uu fadhiid yahay iyaduna waxba kamay qaban xildhibaanka isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu markii u horreysay daaha ka qaaday halkii uu ku dambeeyey mashruucii biyaha ee ay hay-adda UNDP dhaamka ugu deeqday ciilaf weyn taasoo ay hirgelinaysay wasaaradda deegaanka jamhuuriyadda Soomaaliland wasaaradda deegaanku ay ku wareejisay maamulka degmada ciilaf weyn kaasoo dayac badani ka muuqday maadaama la filayo inay bilaabaan dhowaan roobabkii gugu haatanna ay ka taagan tahay degmada ciilaf weyn iyo deegaanada hoos yimaada biyo la-aan aad u darani oo saamaysay dad iyo dunyaba halkaanu soo booqanay waa balligii degmada ciilaf weyn waxaa la sameeyey waxqabadkii ugu dambeeyaa lagu ballaariyay xukuumaddii siinaayo aafada labaad ee dhacday waxa weeye 500 kun baa balligan ku baxay nus milyuun ha ku baxdo silig baa lagu xidhay waa la ballaariyey waxaa loo dhisay daaro waa lala wareego maamulka loo wareejiyey aaway maamulkii ilaashan lahaa iyo dadkii ilaashan lahaa siligiisii waa kaasi waa googoan yahay waa la furfurta haddii raxmaadka ilaahay noo buuxin lahaa waa kaa siligii googaa daartii waa la furfurta maamulka degmada ciilaf weyn hal waash baan uma samayn oo ummadda wixeeda u ilaaliya bulshadiina annagaa matilla aafo qaranka ka haysata maamulka degmada ciilaf weyn bay ka mid tahay qof looma soo xidhin dadkii furfurtay raxmaadka ilaahay hadduu na siiyo waa kaa googo-an waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha dadka dantoodii baanu ilaalin kari weyne maxaanu ilaalin karaynaa maxaanu maamul ka nahay 500 kun baa ku baxay inaad ilaashato ummadda degmada ciilaf weyn haddaan u ilaalin weyne weeye mar hadday saasi dhacday siligan waxaa loogu xulay inaan xoolu gelin ciiddaa la taagay inaan xooluhu burburin inaanay ku dhex saaloon wadda halaq bay noqoto xoolihii xaggaasay uga baxayaan xaggaasay uga baxayaan haddii raxmaadka ilaahay la siiyo meel biyo haynaysa dee maaha intii mashruuca la sameeyeyna ma rabiyo looguma dhicin oo lagama munaafacaadsan nus milyuunkaasi muxuu ku baxay haddaanu ka munaafacaadsan oo aanan roobka hadeer da-ah insha allah ilaahay u nasiib aan u leenahay laakiinse maxaanu ka munaafacaadsanay 500 kun baa ku baxay naloo geliyin ka biyaha macaanaya naloo bedelo dhamaahyagaaba waa macaansan lahayd shan ceel baa naga xumaaday halkaa mid baa ku yaalla gargaro xaggan mid baa ku yaalla
mid walba waxa ku baxay 1 milyan iyo wax ka badan mid qulana dabagalkii sameyn laha maamulkii sameyn laha dabagalka aaway hadar waxa balligi 500 ku baxday riyuhu waa kuwa iyo loodan ku saaray yarigaan ku saaray geelan ku saaray ilaahay uu kaali maajis si kastaba ha ahaatee xildhibaankan ayaa noqonaya xildhibaankii koowaad ee ka tirsan golaha deegaanka degmada Ciiraf weyn ee runta ka sheega waxyaalaha ay ka cabanayaan shacabka iyo dadka danyarta ah sidoo kale daaha ka qaada mashariicaha aan loo fulin sidii loogu talagalay ee ay luusadaan maamulkoodu ama ay marti habaabiyaan ahmed mursal askar star tv Ciiraf weyn